roobka xilliga guga iyo weli ka da'aya xeryaha qaxootiga xeer dhaaf, kuwa oo saameyn ku yeeshay dadka ku nool xeryahaasi, iyadoona dadka ku nool xeryaha qaxootiga xeer dhaaf ee dalka Kenya ay dalbanayaan in la gaarsiiyo gurmad bini'aadnimo. Xasan Kaafi ayaa warbixintaas ka soo diray xeryaha qaxootiga xeer dhaaf ee dalka Kenya. Roobka gua ee Mahagaani ayaa weli ka socda xeryaha qaxootiga xeer dhaaf ee gobolka Waqooyi Bari. Roobka ayaa khasaare baahsan dhaliyay kadib markii bilooyinkii ugu dambeeyeen ay jireen abaaro baahsan ayaa hooyo fara badan dumiyay. Sidoo kale dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga xeer dhaaf qaarkood ay kala carreen hooyiga ay ku jireen, dad ay warbaahiyeen indhahayga aan ku arkay hooyo fara badan adduunsan. Sidoo kale halkani waa masjidka weyn ee Bukhaari ku yaala xarada qaxootiga dhagaxley, qaar ka mid ah jamaacada ku tukatay masjidka oo u warbixaana hadalladooda ka mid ah. ayaa noo bilaabatay hadday bilaabatay mid waxaan gatay shaqa ayaa noo gatay masaajidkii biyo ayaa soo galeen xagga ilinka kore ayaa ka soo galeen marka wax aan u taag wayno oon wax ka qaban wayno ayaa dandiihii oo naga tambadiyey oo qof bini'aadan uu wax ka qaban karo ma aha waan naga tambadiyeen baa noqday bay galeen biyihii mashaqo ayaa noqda oo masaajidku waa lagutudan waay waa laga cararay wax banaana ma jiro masaajidkiiwaxaa xasan goorane kadiya waxaa ka mid ah guddiga masaajidka ama macalimiinta mumarista ka mid masaajidka darsada Bukhaari xalay waxaa ka dhacday mahalka waxaa xoog fara badan ayaa daay roobka wuxuu keenay maarata fikrada maad aragto masaajidka Bukhaari ku dhex jirno guryihii xalay abaara toddoba saac markay dhaad roobku hal saac ama laba saac ay baqayay, laakiin biyaha hadda keenay dhulkan keenay waa biyo ka imaaday korka imaaday ayagoo dullaan maal maaday. Ma ahan markii ugu horreysay roob soo noqday, laakiin roobka roob la mid ah weli maan arkin. Waa Xasan Umar Xasan Kaafi, Africa Cable TV, xeryaha qaxootiga xeer dhaaf, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.